Akan Akankrosi Online Online Academy. Online Online Academy. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mana sahabat channel channelka Akankrosi Online Academy. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. En waxaan isku dayaynaa jirna maadada hisaabta chapter ka koowaad ee loo yaqaan en numbers and vectors en maanta casharkan waxa uu yahay 1.10 een channelka casharka kala socotaan waa Concurrency Online Academy oo aad isugu gudbanaya anigoo ah Cusay Cabdiwahaab Cabdi Maxamed een casharka hadii aan guda galno waa maadada xisaabta fasalka form 1 gaar ahaan bejka 35 aan ku jirnaa waa chapter koowaad een 1.10 ayaan qaadayna maanta ciwaanka square square root cubic and cubic root aan qaadan doonaa insha Allah een marka square waa laba jibaar square root xeed laba jibaaran cubic waa saddex jibaar cubic root xeed saddex jibaar aan qaadan doonaa insha Allah dhammaadka casharkan bartaha waa inuu awoodaa ilaa iyo saddexdan ciwaan oo halkan ku qoran haddii aan guda galno marka casharka een 1.10.1 waxaa ku qoran square numbers oo ah laba jibaarida tirooyinka definition qeexitaan square root maxaa ahdaa a number is squared tirada la laba jibaarayo when it's multiplied by itself marka lambarkaas la isku dhufto nafs ahaantiisa ayaa waxaa lagu sameeyaa laba jibaar lagu sameeyaa tusaale ahaan the square of 2 square-ka ama laba jibaarka labo is waxay la eg tahay lambarkii la square-ay ayaa laba mar isku dhufanaya waa tan hadda aan ku sheegay qeyb qeexitaanka oo ahayd multiplied by itself in la isku dhufto lambarkaas nafs ahaantiisa laba mar marka hadda waxaa la isku dhuftay 2 ayaa waxaa la dhahay times 2 kadib waxaa soo baxday 4 marka meesha waxaa ka cad square root-ka ama square number-ka lambar labo in la eg tahay 4 la eg tahay and the symbol of the square symbol ka ama calaamada square waa labo yar labaas oo dusha labaas oo la saaray masal la dhigayo lambar kale square ay tusaale ahaan hadda waxaan qoray 7 square keedu wuxuu noqon doonaa labo yar laakiin shardi ma aha in la qoro kale sidaan oo kale uma baahin la qoro 7 la square ay in square ka kore ee lambarka hoose base-ka inay isku leekaadaan lama rabo marka laga hadlay square-ka waa in base-ka hoose uu yaraada base-ka hoose inuu weynaadaa square-kan uu yaraado waay marka qayb laga hadlaa waxay tahay waa in base-ka hoose uu weynaado square-kan uu yaraado hadda tusaale meeshan waxaa lagu qoray 4 square hadda kan oo kale waa aad u weyn la marka 4 square oo kale marka aad u weynahay laakiin hadii qaabka u qoran tahay waa nidaamka loo baahan yahay oo ah 4 square waa inay yaraataa lambar kor loo saaray square ka base hoosna uu weynaadaa la marka marka sample ka loo qaadan karo waxay tahay waa 2 hadda meeshan waxaa qoran saa darteed 2 lagu dhuftay 2 can be written as waxaa loo qori karaa 2 square 2 laba jibaaran waxay ka imaan tusaale meeshan waxaan oo qoran figure hadda meeshan yaalo fiirkan wuxuu nuusanayaa ama soo ka tarjumayaa square-ka oo sheegaya waa qaybta koowaad qaybta labaad qayb saddexaad iyo qaybta afraad marka inta waa 2 qaybtana waa 2 laba iyo laba igualkeedu waa 4 waxay ka tarjumaysaa marka waa 2 lagu dhuftay 2 waxay leegtahay 4 ayay leegtahay qaabkaas ka tarjumaysaa marka waa waxyaabaha la square-ay haddii lagu weydiiyo kale square-ka sheegan sheeg waa inaan sheegaasay maadaama lagu dhawaaqay square ay tahay waa inaan dusha ka saartaa 2 square number can be arranged from the shape square square number is throwing kala wajibaaran can be arranged waxaa loo nidaamin karaa mis loo habeyn karaa to form square shapes adoo markaas u qaabeynayo qaab nidaam muqaaleed ama qaab nidaam shapes ama in sawir ahaan lagu qaabeynayo and this is tamar waxay noqonaysaa log waa 2 square oo ah laba laba jibaar noqonaysaa laba laba jibaarna waxaa ka soo baxaya 4 afartiina waa qadan qayb quraan ku sheegay oo afartan qayb ay tahay 1 2 3 4 meel ay tahay marka qaabkaasna waa loo nidaamin karaa square number-ka tusaale ahaan 1.17 waxay tahay find waxaa soo yeeshaa the square of the find the squares of each of the following numbers square-ada ay yeelan karaan dhammaan tirooyinkan soo hel waxaa lagu siiyay 3 intana waxaa haystaa 6 saa darteed marka waxaa leedahay 3 laba jibaaran waxay leegtahay qaybtan kore oo labada ah waxay noo muujinaysaa inta jeer ee la isku dhuftirada hoose
marka hoos waxa isku tilmaama waxa leedahay 3 times 3 waxa ku soo baxay equal keedu waa 9 marka hadda waxaan haysanaa 3 square oo la furfuray 3 times 3 equal keedu waxa soo baxay 9 soo baxday islaamida 6 la waxaan ku furfuri karnaa waxa leedahay 6 laba jibaar maadaama square ay tahay 6 laba jibaaran kan wuxuu ku tilmaamayaa inta mar ay la isku dhaftay tirada hoose waxa la isku dhaftay laba mar kadib waxa leedahay 6 times 6 ayadoo ay leedahay 36 marka qaybtu waxay leedahay mise noqonaysa square root-ka lambar 6 waa 36 square root-ka 9 square root 3 waxay noqonaysa waa 9 marka qaybtina faahfaahin waan filayaa insha Allah arday walba isku day inuu kasoo shaqeeyo exercise-kan kasoo shaqey ina xalisana isku day adoo soo saaray square number-ka square root-ka maraba laakiin kan ku dhari kan soo xali waxaan ku weydiyay lambar ever all square ay maxaa soo baxay inta ku soo qor lambar hal la square-ay jawaabteeda naga dhaba lambar laba la square-ay jawaabteeda sheeg sidoo kale waxaan ku weydiyay kan hadda waa tusaale lagu sii meeshaan saddex la square-ay waxa ka soo baxay 9 kan la hadda ana meesha kan waa ku qoraya shaqadeeda loo baahno afar la square-ay jawaabteeda meeshaan ku qor shan la square-ay jawaabteeda keen lix la square-ay jawaabteeda keen todoba square jawaabteeda keen sideed square jawaabtay ku qoran tahay lixdan iyo afar waay sagaal square jawaabteeda keen marka arday walba isku dayna ka shaqeeyo qaybtan square-ka kadibna soo gudbi insha Allah ama qaybta commentiga inoo gureen sababtu jawaab sida qontada qaybtan kalena waxaan qaadan doonaa insha Allah marka aan gaarno cashirka loo yaqaano square root ka aan qaadan doonaa insha Allah oo ah 1.10.2 halkaas aan ku soo gaabay cashirka assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh